أرضي بانها يو وبحي ودن كانها يو حان ورديا ورديا دكسي ذو آذى إن أقن كرر صلود الكيجا أنفع وحان ورديا ورديا امتحان قلا إن أنا بيوه يا أبل كودي كودي إن أنا بيوه يا أبل كودي كودي ذا الكي لا يمذي الله يا يقرق. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم ومرك لا يو عشرة ديني تحناها فوم تريدا مادة بيولوجيكا chapter kayni ku jirnay chapter 6 peekeeping lesson kayni saddexaad aniga oo ahmeda hore waxaynu ga soo hadalnay casharadeenii hore introduction ka sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay importance of bee iyo the colony of bee sitting the bee stocking the beehive tables of five iyo materials collected by bees. Kuwaasi waa casharadii hore aynu soo dhiganay. Maanta insha Allah ta'ala waxaanu eegi doonaa G aynu ka bilaabinaa, feeding the bees, pests, disease and their control, honey harvesting, honey processing, semi ribin kusoo gabagabeynina iyo review exercise. Marka maanta waxaanu ka bilaabinaa insha Allah ta'ala management feeding of bees. Bees feed on nectar and pollen from flower. Shinnidu waxay quudataa dhabaqa iyo faxalka ay ka hesho flowerska. When flowers are not available, hadaba marka flowerska ayna jirin, they are fed on a sugar made into syrup with water. Shinnida waxaa la siinayaa sonkor baad siinaysaa, sharoobo yar sonkorad u qasaysaa. The jar containing the syrup is placed about 10 meters from the hive and should be rechanged regularly to avoid fermentation. Dalada yar ee ku shubtay sonkorta ama macmacaanka ee ku shubtay 10 meter wuxuu dhawaad u jirsinaysaa gaagurtaada, waanad bedelaysaa si maalinlaa si ayna u khamiirin oo ayna kaga xumaanin. It necessary to feed the bees, waxaa muhiima in la quudiyo shinida in order to si number ko maintenance colony si ay gaagurtaada kugu sii jirto ama ay kugu sii joogto. Well feed bees, shinida si fiican loo quudiyaa, do not have the tendency of swarming or leaving the hive, kama tagayso uma jirtamayso inay kaa duusho ama kaa baxsato. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad quudiso shinidaada si regularly. Laba, encourage multiplication, waxa soo kale lagu dhiirigelinayaa inay badato. A well queen maintains regular line of eggs, shinida sida fiican loo quudiyo gaar ahaan boqoradu iyaduna si joogta ayay u dhashaa beed, kaasoo dhutoolada ku noqonaya shinidii bedel lahayd shinida hadda ku joogta. Qodobka saddexaad, supplement with bees get from flower, waa dairy ama cuwaaf ahaan baa loo siinayaa. Waxa ay shinidu ka soo hesha flowerska ayaa dheeraad ahaan loo siinayaa, especially gaar ahaan during the dry season when flowers are fewer, xilliga flowerka ay yihiin ayaa loogu dhagayaa supplement ahaan ama dheeraad ahaan ka loo siinayaa. H, pests, disease and their control, waxaanu ka hadlaynaa cayayaanada, xanuunada iyo sida loogu controlo ee ku dhici kara shinida. Bees and beehives are attacked by a wide range of pests and disease, shinida iyo gaagurtaba waxaa ku dhaca in fara badan oo pests and disease ka mid ah. The main concern include the following, kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah antiska, quraanjadii, bee mites-kii, wasps, xuunkii and virus iyo shimbirii. All of these are pests, dhammaantood wax kasta oo any harmful insects waxaan odhanaynaa waa pests. Waxaa ka mid ah pestska antis, quraanjada, it's one of the pests, waa pestska ka mid ah waxyaabaha ku dhaca shinida. These include sugar antis, waxaa ka mid ah macaan jeceshi, another kind of antis, iyo noocyada kale ee quraantaba. They enter the hive, waxa ay galaan gaagurta through something touching, iyagoo u raacaya shay ay taabanayaan. Into the hive, they make holes, waxay ka samaysataa godad in the hive gaagurta. They eat honey, malabka ayay cuntaa, and the brood iyo young beeskaba. Holes in the hive, haddaba godadka ay ka daloolisay gaagurta, they allow water to hive enter the hive. Holes in the hive allow, godadka ayay daloolada ay daloolisay quraanjadu waxaa ka galaya biyaha. And this cause, taasina waxay sababaysaa rotting, inuu qurmo malabkaagi. A broken or rotten the hive allows honey budgets in the hive which destroy combs,
jabitaankii uu jabay ama qudhankii uu qudhmay malabkaaguna waxa uu hoos u dhigayaa miisaaniyaddii iyo qiimihii uu lahaa malabkaagu, which destroy combs and bees, kaas sidoo kale waxyeelaynaya combs-kii yaryaraa iyo shinidii sidoo kaleba. Sidoo kale waxaa jiray diseases, xanuuno ayaa jira ku dhaca shinida acarife disease barada American fallbroad and European fallbroad. Ka koowaad waa caused by mites, waxaa sababa miteska, it's caused by unable to fly, inta badan wuxuu u tagaa halka cunaha iyo trachea ayuu ka istaagaa, waxa uu diidaa neefsiga. Sidoo kale wuxuu sababaa ugu dambeynta inay shinidu duuli kari weydo, marka waa xanuun. Sidoo kale American fallbroad is a bacterial disease, waa nooc bacterial disease-ka Bnebalus larva bacteria, bacteria la dhaba sababta American fallbroad-ka, iyo European fallbroad labadaniba waa bacterial disease, waa xanuun bacterial disease oo ku dhaca shinida. Haddaba waxaanu eegi doonaa how to control these pests, sidee baynu uga controlaynaa pestskan qurantoo kale ay ka mid tahay mites oo kale ay ka mid yihiin ee ku dhacaya shinida ee malabkana cunaya shinida ka dilaya, sidee baynu uga controli karnaa? Qodobka koowaad waxaanu leenahay avoid, waxaad ka ilaalinaysaa contact between the plant and the hive, inay istaabtaan geedka iyo hive-ka gaagurta. Avoid contact between plant and the hive, waxaad ka ilaalinaysaa inay istaabtaan geedka iyo gaagurtu. Sidee baad uga ilaalinaysaa? You have to suspend the hive with the wire between the bolis, waxaad ka lulaysaa bolis laba tiir ama laba geed inta u dhaxaysa ayaad ka lulaysaa, wire baad ka u dhaxaysiinaysaa. Sida sawirka ka muuqata imika waxaad arkaysaa gaagurtii oo u dhaxaysa laba geed ama laba laba qori gudahooda ku jirta, marka waxaad ka ilaalinaysaa wax walba oo soo raaci lahaa geedkaas ama xarig ama waxaas kusoo daadan lahaa qudhanta ayaa ka ilaalinaysaa. Wire and bolis, haddaba xarigan iyo tiirkanba should be coated, waxaa la marinayaa with old oil, saliidii hore or grease ama hide to keep off the ants, si looga ilaaliyo quraanta waxaa la marinayaa hide iyo saliid gabowdi iyo waxaas la marinayaa, waxaa laga ilaaliyaa markaa inay quraanta u soo raacdo ama geedka ama xadhiga lagu xidhay inay soo raacdo. Waxaanu eegnaa I, honey harvesting, waa goosashadii. Harvesting means waa gurashadii, macnaha markii la soo gurinayay. Honey is harvested, malabka waxaa la goostaa ama la gurtaa in the morning, aroorta hore ama barqada, or late in the evening, ama xilliga fiidkii, when bees are less active, xilliga ay shinidu tahay less active. When harvesting honey, marka aynu guranayno malabka, the honey collectors, kuwa malabka gurtaa, should follow these steps, waxay raacayaan qodobadan soo socda, factors-kan qodobadan soo socda raacayaan. Put together, waa inay xidhaan the women qalabka used to isticmaali harvesting honey, goosashada iyo gurashada malabka. This including waxaa kamid a protective gear to avoid stings, inaad xidhata qalabkii suudka ahaa ee laga xidhanayay si looga ilaaliyo ama looga hortago inay ku qaniinto shinidu. Kani wuxuu yareynayaa nambarka qaniinye ee kugu dhici kara ama shinidu ku qaniini karto. Marka qalabkaad meesha ku aragtaan imika ee honey container, sidoo kale waxaad soo qaadanaysaa container mise tight cover, dabool adagna leh ayaa soo qaadanaysaa. Bee brush, waxaad soo qaadanaysaa sidoo kale brush yar, it is ordinary soft brush, brushkan yari waa softi, waa brush yar oo softiya mise long handle dabayro dheer leh. Used to brush, waxaa loo isticmaalaa in lagu bees from the honey combs before cutting into the container, waxaa laga daadinayaa intaanad jirin ka hor malabkaaga, ayaad ka daadinaysaa shinida yaryar iyo shinida waad kasii waxaynaysaa, markaa waa laga raxaaqaa oo waa laga waxeeya, markaa dhibaato uma geysanayo, waa brush yaroo khafiifa, kaasaa loo isticmaalaa in lagaga waxeeyo. Sidaad imika muuqaalka ku arkaysaan, brushkan yari waxaa laga daadinayaa shinidii hore si malabka aad u goosato, shiniduna inay wax kaga waxyeeloobin. Quietly approach, si yaro qun yara ayaad u gaadhaysaa the hive gaagurta, and blow, waxaad ku afaysaa smoke qiiq around the hive, and later through entrance holes using smoker, daldalolada yar baad qiiqa kaga furaysaa on sensing danger, haddaba marka ay shinidu dareento fire dabka bees start, shinidu waxay bilaabaysaa eating honey, inay malabka cunto, thus becoming heavy and inactive, waxay noqonaysaa mid culus oo aan activenahayn, oo aan waxba qaniini karin, oo aan socon karin, kadib baad markaa malabkaagi iyo howlahaagii guranaysaa. Lower the hive into the ground, waxaad soo dejinaysaa hive-kaagii gaagurtaadi ayaad dhulka soo dhigaysaa. Cut the honey, waxaad jaraysaa malabkii from each 3 cm, 3 cm baad u goynaysaa, and put them into clean container, waxaanad ku ridanaysaa container nadiifa, adigoo marinaya using twig laantaayar ama brushayar, broody combs are not harvested, kuwa yaryarna lama harvest garinayo, lama guranayo dhasha yare shinida. Place the back the bar, dib ayaad ugu celinaysaa, and don't disturb, hana khalkhalin oo ha waxyeelinin the brood minister young bees, shinida yaryar. Ugu dambeyn, retain the hive, waxaad gaagurta ku celinaysaa to this position, halkeygaad ku celinaysaa. The following are the equipment required when the harvesting honey, kuwan soo socda waa qalabka loo isticmaalo harvesting honey, in la goosto ama la gurto malabka. Waa qalabka loo isticmaalo smoker, waa qiiciye, waa baalka raad raisane lagu qiicinaya laga kicinaya shinida,
هايف تول او مقعد داير او لوغو جودي سوام نت وا شبكه لوغو سو قبسنغي بروتكتيف كلوث وا قلب كل خيرنغي سي لوغو هورتغو قنينيدا بلاستيك كونتينر وا كونتينر كي موبايل كي اد كوشبنيسي سي اد او قاتو ملابك او دنبين هوني بروسيسين هوني بروسيسين وا ورشدينتي اما ميريتانكي يا كلا غوريدي يا كلا هوفيدي كلا هادينتي ملابكا وا بروسيس كرينتي دي ورشدينتي دي هوني بروسيسين heat method crushing and straining honey and using centrifugal extractor are the three methods commonly used in processing honey saddexdan hab hadaba waa saddexda hab ee loo isticmaalo processing of honey wa heat method wa kulaylin crushing wa burburin and straining iyo miiritaan iyo ka wadambeeyo la dhaa centrifugal extractor oo ah qalab imika lagu wareejinayo ama lagu kala miirayo isna malabki mid mid ayaynu weeg doona muxuu yahay heat method habka heat method muxuu yahay water is heated biya ayaa la diirinaya in appropriate container well ku haboon ba biya lagu diirinaya an enamel basin containing the honeycomb or any other container not made of iron is placed over the boiling water well ki biya lagu diiriyay ayaa la dul dhigaya honeycomb ki or other container ama container kalaba kaaso ka sameysnay bir ayaa la dul dhigaya boiling water biya faxaya ama biya kulul ba la dul dhigaya heating is done kulaylka waa la wadayaa oo la qabanaya until the moisture of the honey melts ilaa inta malabka intiisa badan dhalaalayo the melted honey malabkii dhalaalay hadaba is strained waa la kala miiraya through a muslin cloth adoo isticmaalaya muslin cloth marayro khafiifa ayaa lagu miiraya honey is kept in container waxa lagu ilaalinaya containerka ayaa lagu dhigaya to cool down si uu qaboobo the wax layer The wax layer kale oo sareeyna forming on the surface of the honey is removed waa laga qaadaya habagta yar sare ama xajada sare ku sameysan tana waa laga qaadaya marka waxa ku soo haraya malabka iyo saafiya habka labaad waxa loo yaqaan crushing wa burburin and straining method iyo kala mirid the honey combs are crushed honey combs kii aad soo goostay waa la burburinaya oo la garaacaya and strained waa la binaya using a muslin cloth adoo isticmaalaya mar khafiif or sieve ama shando in the container the honey is allowed malabka waxaa loo galanaya to drain inuu u dareero into the container free inuu u dareero si freely container kaagi oo aad ku miireysa wax scam ka sare ku sameysan yahay the form on the top of the strained honey malabka aad miirtay xanjada ama xabagta ku sameysan tahay is removed waa laga qaadaya using a wooden spoon adoo isticmaalaya muqaad yar oo qori ka sameysan ama fandal The honey is put malabka waxaa lagu ridaya suitable container container ku saxsan marka lagu ridaya kan u dambeeyay wax loo yaqaan centrifugal extractor method centrifugal extractor method this is a method used to principle that highest spinning speed facilis in a large scale honey production kan waxaa loo isticmaalaa marka malabku fara badan yahay marka malabku fara badan yahay ayaa loo isticmaalaa waa qalab lagu wareejinayo ama lagu jajabinayo lagu sidii makiinado kala wuxuu burburinaya oo garaacaya malabkii waxa uu leeyahay the honey combs are placed waxa la dhigaya into chambers khaanado the extractor and the rotary motion bire wareegaya ayuu leeyahay qalab ayuu leeyahay wareegaya force ayuu ku wareejinaya wuxuu ku saaraya xoog and it's drained away from storage dibadda ayuu soo saarayaa storage ay ku keenin isku soo daaraya sadad ka aragtaan imika muqaalka malabka ayaa lagu ridayaa deetana waa la wareejinayaa marka la wareejiyo bahalkan ayuu yaa jajabinaya oo kala miiraya miiritaankaas wixii malabka wuxuu maraya marka halkaas containerka ayuu kugu dhacayaa hadeen ku soo koobno shinida waxaynu u qaybinay 3 members saddex qaybood oo aynu hore u sheegnay waxaynu ku queen boqorad drone lab iyo workers inoo ka soo hadalnay mid walba shaqada uu qabto your responsibilities kisa iyo waxa uu yahay sidoo kale shinidu waxay leedahay anatomy ahaan markay nu eegno three major section of bee saddex qaybood baa loo qabshaa shinida waxay leedahay abdomen thorax iyo head sawirka baa ka aragtaan iyadoo anatomy development of bee cycle ka ay marto ama meertada nolosha ay marto waxay martaa afarta qaybood waa egg larva pupa iyo adult egg waa marka ay tahay beedka larva marka ay tahay ciidiga iyo sidoo kale adult oo ah xilliga qaangaarka marka saddexdan qaybood waa meertadii ay maraysay ama development of bee
sida insects ka qaar badan bay maraan then job responsibilities marka ay adult noqdaan ka bacdi waxay mid walba qabataa shaqadeedii weeda inay noqonayso worker ama inay noqonayso queen ama inay noqonayso drones ugu dambeyn chapter kan chapter 6 waxaan ku soo gabagabeynaynaa hal xadiis oo nabiga kaleysa sallallahu alayhi wasallam ka sugnaday عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اخي يشتكي بطنه فقال اسقه عسلا ثم اتى ثانيه فقال اسقه عسلا ثم اتاه ثالثه فقال اسقه عسلا ثم اتاه فقال قد فعلت فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله وكذب بطن اخيك اسقه عسلا فسقاه فبرا سن النبي عليه الصلاه والسلام كسناتي سعيد الخدري كورني رضي الله عنه نين ايا waxaa wii mid النبي عليه الصلاه والسلام isagoo ka cabanaya oleh walaalkay ayaa waxa xanuunaysa caloosha nabiga kaleysa sallallahu alayhi wasallam waxa uu ku yiri waxaad siisa malab mar labaad ayuu ku soo noqday waxa uu yiri walaalkay caloosha xanuunaysa wuxuu ku soo noqday hadana mar saddexaad waxa uu ku yiri nabiga allah xanuun bay u sii kordhinaysa nabiga kaleysa sallallahu alayhi wasallam waxa uu ku yiri sadaqa allah ilaahay rubu sheegay wuu ka daba badno akhika caloosha walaalkaana been bay sheegtay oo ilaahay ba quraan ku yiri fi shifaa linaas marka asqihu asalan malab si fasaqahu niki wasiyay fabara waana ku caafimaaday malabku waa caafimaad sida ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa inoogu sheegay nabiga naxariis sallallahu alayhi wasallam ahadiista lagu soo wariyay sida darteed malabku waa dawo allah subhanahu wa ta'ala inoo sheegay sida darteed ahadiiskaas aan ku soo gabagabeynayna chapter-kan halkaas ayuu ku eegayahay waad maatintiin dhamaantiin exercise-kii ashirka isagana waxaan ugu soo diri doonaa asan uut ahaan ayad ka arki doontaan oo laydu soo diri doonaa waana ka soo shaqeyn doontaan insha allah ta'ala ramadaan kariim خير بني رجينيا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.